munaasabad ballaaran oo ay soo agaasimeen guddiga ganacsatada Islay Business District Association oo lagu soo dhaweeyay safiirka cusub ee Soomaaliya dhawaan u soo magacaabay dalkani Kenya mudane ambassador Jibriil Ibrahim Abdulle ayna ka soo qayb galay madax ka kala socotay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka dhacday hotelka Movavig ee magaalada Nairobi munaasabadan oo si heerar loo soo qaban qaabiyay ayaa waxa ka soo qayb galay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi Abdi Wahab Ugaas Hussein ra'iisul wasaar ku xigeenkii hore ee Soomaaliya xildhibaanka degmada Kamakuuji Yuusuf Xasan wasiirka dawladda arrimaha gudaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Saddam Maxamed Nuur xildhibaanka kala socday Soomaaliya iyo Kenya culimada diin dhalinyaro iyo qaybaha kale ee bulshada ee ku nool magaalada Nairobi ugu horeyn gudoomiyaha ganacsatada Islay Haaji Axmed Yar iyo ku xigeenkiisa Haaji Cabdi Madobe ayaa ka hadlay munaasabada iyagoona si weyn u soo dhaweeyay safiirka cusub ambassador Jibriil Ibrahim Abdulle aan waa jaaliyada danaha Soomaalida u taagan oo la u dhisan laakiin magacaynu waa Islay Business District Association Islayna waxa ka ganacsada qoloyin badan Ethiopia Oromo Kenyati iyo kuwa kale oo badan marka kuwaasna dan weyn baan ku leenahay maxaa yeelay waa dadkii xildhibaankayni Yuusuf loo doorteen marka la'aantoodii kura nagu filan uma hayno markaan meeshan ka baxno annaga dawayna soo dhaweysanna dadkii kale to sifa oo kurahoodii nagu rida soo dhaweynta iyo hambalyada iyo ducada safiirka Soomaaliyeed ee Kenya oo fadhiya Jibriil Ibrahim Abdulle waxaan leenahay ambaasador saacada safiir soo dhaweyn dhanka kale mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay oo isugu jiray wasiirayo xildhibaano ayaa si diiran u soo dhibeeyay danjire Jibriil awada waa awadii habeenki Jibriil waa lama wada leh habeenki marka Jibriil waxaa leenahay soo dhawow hambal yar oo ku leen waxaan is leenahay Jibriil waa nin ku haboon Jibriil horta waxa waaye waxaa la keenay meel ku haboon oo magaalada Nairobi Nairobi caadi maahan meel ugu noolaada oo Nairobi waqtigaan hadda la jooga ka fiican caalamka kuma jiro aadii aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan caawo ka soo qayb galo xafladan qiimaha badan waxaana doonayaa inaan ku tahniyeeyo una mahadnaqo guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee Islay oo halkan ay ka joogaan gudoomiyihii Haaji Axmed Yare oo khudbad runtii aad iyo aad u dheer qiimo badan halkan ka jeediyey ugu dambeyn danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ayaa ganacsatada Islay ku amaanay qaabka qurxoon ay u soo dhaweeyay waxaan rabaa inaan mahad gaar ah u jeediyo ganacsatada Islay Business Community and the Business District Association oo xaqiiqdii waqti galiyay juhd galiyay in aan caawiyo xafladan quruxda badan leh oo emotionkayga taabatay oo dareenkayga taabatay dad badan oo malaayiin Soomaali oo life daawanayna caawiyo dareemayaan sida nuxur kale qalbiga wanaagsan leh qushuuc leh aan loo soo dhaweysan anigoo magaca dowladda federaalka Soomaali ku joogo markana aad u mahadsantiin aad iyo aad ugu mahadsantiin waxaan rabaa sidoo kale inaan ka mahadceliyo shaqooyinkii quruxda badnaa ee la qabtay xaqiiqdii safiiradii iga horreeyay saddexdii ugu dambeysay ilaahay ka raasiyo shaqo fiican bay qabteen aadaan ugu abaalhaynaa shaqadii qabteen guulahoodii wanaagii qabteen aniga hadda arkaayo waa ku mahadsanyihiin ayaguna shaqadaa ma qaban lahayn haddaysan garab iyo awood iyo taageero rasmi aysan ka haysan ganacsatada Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed safaarada badan oo Soomaaliya ku dayacan caalamka waa safaaradda keliya ee dhaqaale la geliyey ee hanti la geliyey oo si qalbi ah loo dhisay safaaradeena waa safaaradaha ugu qurux badan ee lagu faani karo safaarada badan kartis fiid ugu yimaado aad bay ula yaabaan qaar baa apartment degan qaar baa one floor bilna degan dhullo oo
انتا بلارن سفارة صومالية به يعني ساعه وحب بلنات انكا مسلوكا اها وكما سنتين أنت الحريق لما ودان عاوة لقا ولا هاد لئي وقت دمرا ويتاهي لكن ما عاربا انا مركب كعليو سوء ويتاهي برشد صومالي سوء ويسي مقالة نيروبي دلق كينيا وحايدنا بربر سعودي سوء دوين عن كلي ننتاس او آدم وناكسونا هير سنة او مضاحدة دولة كينيا او اوهري مضاحوين روتو سوء دوين عن عادي الاسيي وحينا موجنسا حريق لما ودان ماشو كاراي وحير هذا سفيرك وفي عنوى سفيرك لما عاب الله بضد البرك وحرك في عينه شرف عن بعض الله منكرا لبضد بود الحرك وذاك ونكسي هاي وعن كسر شقه سيد المتقى حلما نري نوشي جن حلما نري كينيا جوجي كان عصتري حرير لصوب صوبها لكن حرير كان وحرير قطمو دخل حرير قطمو وحيد لهان ديك ولا استالي ولا سندوري هاي dad ehel halabada dhanka kala degan xiriirkaas waa xiriir dhulka galay oo cududaystay oo ay adag tahay in la jabiyo mas'uuliyadda markay saaranaga safiirka ka soo magacaabay oo mas'uulka dawladda Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyadeeda waxa la iga rabaa in xaqiijiyo in xiriirkaas uu siyaad kaado ay sandeecin in wixii lagu dhacay 4 sano ka hor ay ka dhacdo oo ah labada dal ma dhici karto in Soomaaliya iyo Kenya maalin kale ku noqdaan xilligii mudowayna soo maray labada wadan waxa jira taariikhda oo laga hadlay xilibanada ka hadlay caawimadooda ay ku noqon waxaan goobjoog u ahaa shirkii aan daray waxaan goobjoog u ahaa mas'uulka xaqiiqdii qabanqaabadiisa ka shaqeyntiisa shirkii Bagathi Kinairobi waxaan xasuustaa lacagaha ku baxay European Union ka bixin lahaa way diideen keen jabkeeda ka bixisay ma jiro xaqiiqda ma jiro dal سدح سنة مرتي أول وقت أدوك ما لو كجر كرملا ماشي لو كده عم ماشي سدح سنة مرتوا هاي أيجا النهاري وكل شيء ناي دولة عم كل السنة دولة مقتشة لو كدرن وحتى كأسي درن أنت اللي قد يي ماذا ما لي دولة ما كربنا وسكن نافين أنا قصدي نافين معنا حكومة جنة سنة طاعت كأن سومالي إلى هي لا تصير دولة أو شيء إلى دولة رسمية لا تمركا كي يوحي نقول لها عبارة عاليين مركا لقاها كراسة مركا لقاها واحد جد قحوي تفر بضان حد الجرم سأبغى رسم عن تلفت من سبعة لك سعد سنة من الحلاها وش هي بيش سبتمبر تضوي توكي ذي قحوي تلفت يسمع الله وقال هذه إن أودو يا شاء إن السيرفيس الدولة بحسن يلان قحوي تيجي وقوب بدل نصوم علي وها وحدت كل وقر كارا يا نصوم علي كنت أركل أي أهل يقان دولة قادتين على قبض واحد دوان نسكت اللحم لا تكون إلا فرو حدودها الله بضل هكذا الباقي رسول الله عمر بيمارا يبش فبر وران تيدا وعن ربنا إله الكريم حدودها دي بالله فو سيد الله بدد دد كدك الله بدد إلع أي نور في عقوه إلان قلو إن كان بديدك أحلوغات كاضو هدي ددكو إهلان نبد هدي ددكو إهلان نقالي قلو إن كان بديدك مصر بحق الكرام مركا الله بدد ودن هشي زيود كاري أرنتاز إلا فرو دكا إلا فرو قلاب حيار الباجر وتيك كاري إن حلو بهلو سيد علي عبد محمد شبيلة في نيروبي.